ما سيدن مجيئة waxaa la yiraahdaa ilayska naftaada daaro waxaan curiyay bishii April 2019 ka ay soo dhaafnay April 20keedii dhowr 20keedii baan adigu curiyay marka waxa ugu badan ee igu kalifay waxay tahay hadallada taban ee qofka doonayay inuu guul xaqiijiyo dadku ka hor yiraahdaan ee dhagiisa ay ka badiyaan waxa lama gaari karo waxaas waa sida wax iyadoo ay hadalladaas wax badan ay igu soo dulduulaan mar kale maasada waxa curunteeda sabab u noqday oday adeerkaya oo jooga wadanka Netherland oo ka soo guuray Holland ayaa wuxuu u soo guuray deegaan cusub oo deeyimi marka wuxuu yimid deegaan aad u la yaabay xataa aan lagu shaqeysanayn oo macnaha shaqadiisa aad loogu la yaabay dadna maasada saas baan ku curiyay magaceeda waxa la yiraahdaa ilayska naftaada daaro waxay ku bilaabmaysaa sida tan magacayga waxa la yiraahdaa Abwaan Ahmed Yusuf Samatar Abwaan Samatarna waa la igu yeeraa maasada waxay ku bilaabmaysaa magaceeda waxa la yiraahdaa ilayska naftaada daaro waxay ku bilaabmaysaa sida tan hadii hooyadaa ku diyaatay ku doorto ay ku keentay dabku meel aanu qiiqin meel caajis ku dugaashtay khiyaaliga lagu dalxiiso dareenkaagu uu ku siinin da'daadu waxay wadaagto ku dhana deexdaadu jiifso u doon xabada baxaysa dabiiciga midii ahaatay badagta doorkeeda raadso bilbili dabka oo afuuf la kaalay dariiq ka leexsan dadkii hore meeshii joogay mugdigu daaqadaha u laabay hayeelin inaad u dabacdo dabaylaha ka horjeeda duufaanadu yey ku riixin dibnihii himilada jeclaysta markiiba dad baa caburiya kan xaguul doonistooda oraahiya dhigaha daalin cid baa ka daba dhawaaqi kooran dayrow dhageyso raggii diiradda iyo tooshka dayuuradda guuxda haystay dadaalkii hore ku waaye naftaadani waxay dawrisay dayaanka ka daaqudhaada dawladdaadani lama aqoonsan dalkii guulaha ma joogtid Afrika dayrow ku dhalatay haddaad Yurub dacaladeeda Denmark iyo Britain joogto anaad Hong Kong dusheeda waxay daaraha Mareykan Dubayda dhow dhexdeeda ku nooshahay daamaheeda inuu bay daraasadaada rumoobi lahay dirkeedu weli waa hadaladii tabnaa ee dadku ay kugu niyad jabinayeen marka tahay qof guul doonaya wiilkii dariskiina yiilay sidaaduu guulo doonay daruuraha inuu ku seexdo ayuu ku ahmiyay dushiisa dabeetana uu ku waashay lix wiil oo reer dalbaale ka baxay jaamacadda Dooha waagii dooni saarka cilmiga darajooyin gaadhay waa tay laba dooni raacay taariikhda ka doorbideen Afrika doqonimadeeda ee xaasku badda ku diirtay midna kabar daba fadhiistay dukaana caanaha ku iibshay midna amal la'aan duqaysay la daalaadho asqoobay ayaa igu wardambeysay daraata mid baan arkayay dameerka xaabada la saaro kiraysto dantii u geysay annaga ka diirnaxaynay naftaada haysu daalin marka ay kugu akhriyaan waxa soo hadalla niyad jabina bal adigu hadaba taada ku akhri u sheeg dayro warkaaga dunida keli baan ku ahaydhe daliil cad baan wataadhe duntayda midkii abuuray daadayda hortay ma keenin dabadayna ma soo unkaayo midaan daabacayga suulka waa fingerprinting midaan daabacayga suulka araahdiyo doonitaanka fikirka dooqiyahankayga wadaagna dabuubahayga miyaa kala dunida jooga dardaar welintiyo warkiinu ku duximaayaan dhagtayda ishaydu ma daawanayso doqontu qowlkay tidhaahdo wala dib ugama laabto go'aankiyo daawadayda dadkii guulaha san gaadhay dunidu may soo dhaweynin qofna barooga cas looma daadin dushana ubax laguma saydhin dawaafna kumay xaqiijin timishle aan boor ku duulin dalaalnimo may ku gaadhin hankiyo guuldoonistooda dab kululiyo holac baxaya buuriyo daad soo rogmanaya darxumada gaajadu abuurto hurdada oo la iska daayo waxay u mareen dakaano halaag iyo dabina aasan dadka la xusee sareeya taariikhaha dunidu sheegtay ku qoran baal dahab korkiisa soo daawada waayahooda